عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. أيان لا يهي قود هانو مدى مسلمين تها قارهان أو مدى الصوماليات عدنك كلامنا عصبة دا مالين تعيد يا بركة يسنفاد لغاية دا أيو قدوم يها جبد ودنك حرين توقادين يا أمد الصوماليات قارهان أمد الصومالي دا وقادين يا وحو لو دا غي فرين دين عيب بضان تابان عيساء قدوم يها جبد ودنك حرين توقادين يا عبد الرحمن شيخ محمد مهدي يا فرين تيسا كوب الله بعيد مبارك وحان هل كان اغو هم بليين يا دمان أمد الإسلام كا قارهان أمد الصوماليات ايقو تاي واجب كودي بشا بركي سنة رمضان عن الله يغبر يا ان اوكا اقبل عبادة دو دي وينيد ايكو قوليستان ان ايقو تان اسيد اوكا لوح عن الله يغبر يا ان اوكو دركو ونار تلقو حريي اسيد اعلى سعطان وحا بنا آدم كاكو سو كردي آفادة كورونا فيروس او دمان ادونك عميمي وحان الله يغبر يا ان او نغاد القادة عدر كاس oo naga badbaadiya sidoo kale waxaan idin ku baaqayaa inaydan fudaydsan cudurkan oo aad raacdaan tilmaamaha caafimaadku bixiyaan cudurkan qolo gaar ah ma dilay dhammaan bini'aadamka isku si ayuu u saameeyaa halisna ugu yahay sidoo kale waxaan idin ku baaqayaa in intiina ilaahay wax siiyay aad xusuusataan walaalihiina danyarta oo deeqda bixisaan qaasatan xilligan barakeysan waxaan si gaar ah soomaalida u farayaa in ay caadaystaan bixinta zakada khaasatan ganacsatada iyo reer guuraaga ay ilaahay xoolaha siiyay si ay ugu xalaalaan xoolahoodu waxaan ugu baaqayaa ummada soomaaliyeed inay soo ceshadaan walaaltinimadoodii iyo midnimadoodii ay caanka ku ahaayeen oo qarniyadii badnaa ka badbaadisay colaadihii iyo duulaanadii joogtada ahaa ee adduunka idil mar boqol ku soo qaadi jirtay deegaankan deegaankan barwaaqada badan ee ilaahay ku beeray ee badda berriga wabiyada iyo macdanta ilaahay ku mannaystay kana waan toobaan qabiilka ragaadiyay iyo colaadaha xigmadda aan ku dhisnayn ee dhul iyagaba ka badan ay isku haystaan dhanka kale guddoomiyaha jabada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo cabdiraxmaan sheekh maxamed mahdi oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu si gaar ah fariin ugu diray xubnaha jabada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo wuxuuna yidhi waxaan si gaar ah ugu adkaynayaa xubnaha ururka onlf inay ogaadaan inay yihiin kaydka rajada ummadda soomaaliyeed ee boqol sano in ka badan gumaysi cadaadis uu qayrkood kaga reebay sidaasi daraaddeed waa inay horseed u noqdaan bulshada xagga bisaylka midnimada dhaqan wanaagga iyo u adeegidda bulshada si hagar la'aan ah oo caadil iyo dhiiranaan tawrinimo ku dhisan tahay sidaa la socoteen waxaa halgankeenii hubaysnaa ee gobonimadoonka ahaa aan u beddelnay halgan siyaasadeed oo si nabadgelyo ah xaqa dadkeenna aan ugu baadi goobayno waxaan la kulmaynaa imtixaano badan daandaansi is-hortaag dhaqaale xumo kala qaybin iyo isku day in la ina qalbi jebiyo oo la ina ihaaneeyo taas oo idinkaga imaanaysa xoogag ay dhibaysa fariinta xaqa ah ee aad xambaarsan tihiin iyo himilada shacabka soomaaliyeed ee xasiloonida iyo cadaaladda xasiloonida cadaaladda horumarka iyo xorriyadeeda u taagan tihiin sidii loo heli lahaa marka waa inaad yeelataan samir dulqaad adkaysi iyo dhiiranaan ilaa aad himilada ummadda ka gaadhsiinaysaan waxaad taqaaneen waagii hore sida qori loogu halgamo haddase waa inaad barataan xirfadaha si nabadgelya xaqa shacabka aad ugu soo xasilin lahaydeen halgan dhib yar maaha waxaa la isku dayay in la idinka leexiyo dhabbaha toosan ee aad u haysaan xaqiijinta xaqa shacabkiinna haddaba ku sifooba midnimadii iyo mintinimadii laydinku yaqaanay waxaan si gaar ah idinkula dardaarmi inaad ka digtoonaataan aafada facebooka oo runtii noqotay halis ka weyn kan koronaviruska aafada iyo fidmada halkaasi ka socota oo loogu talagalay in ummaddan walaalaha ah lagu kala dilo waa inaad dabinkaas la maleegaya ka fogaataan dhanka kale guddoomiyaha jabada wadaniga xoreynta ogaadeenya ayaa shacabka soomaaliyeed ku booriyey inay u guntadaan siday dalkooda u hanan lahaayeen oo ay uga horumarin lahaayeen tacabka aqoonta ganacsiga nabadgelyada iyo isku filaanshaha inay ka guuraan dhaqankan isku dul noolaanshaha oo shaqadu ay sharaf noqoto qofkuna xooggiisa maalo ugu dambayntii guddoomiyaha jabada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo cabdiraxmaan sheekh maxamed mahdi oo la hadlay shacabka reer guuraaga ayaa kula dardaarmay in ay soo celiyaan xoojiyaan barashada qur-aanka kariimka ah ee dugsiyada
inta ay ka helayaan goobo waxbarasho reer guuraagu leeyahay oo midaas ka sarreysa. Intaasi ayuu ku soo afmeeray guddoomiyuhu fariintiisii. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmedna waxaan idin leeyahay bishan bisheeda ku gaadha nabadgelyo, xasilooni, bashbash iyo baraare.